كلن لو جهل لي أتكين تأمان كدق مدة ولوينا يي عشان ما مل كدق مدة ولوين سلكيش عيدا كأي ولي ومدة حدا قمية كدي عن كا كلن كان يعيشنا يا وحال لو جهل لي سيد لودر درجلين لها إسلام كان لو أتكين لها أمان كدق مدة إيه دي عن ذا كحيران مدة حدا قمية كدق مدة ولوين يا سو ده ترى وحي يقول واقين إن يجرب تاجيهين ما مل كي عيدا مدة إسلام كان قف كل جهة لف الأمن للدقاء إن لم يرسي شرعية وأكون قار كم إذا أدرى قم يدي دقم إذا أكح لي أرنت هسي واي وذا جير ميلك كل ماي ملاقي هذا نبى دونا ذا أجازي هذا جراد هذا سما دونا ذا يو ما ملك دقم إذا ولا وين يو سراكيش أمنيك أو أروك لهذا يا فرات يو دراويش تلياش يو تلياس الدقة لما أنت يو aan saraakiil shal dubin iyo way ka kulmeen geega maamulka degmada wayna in kulmeen abni ku hadal aawadiye tuugada halno qabado hal dilo ki isdiibin hal qabada kaal jir hal jeeyo wixii amni ah waxaan la qabaa odayaashii hortay ah oo hadashay hore ayaa looga hadlay waraaqooyina hore loo dhigay waa laga istakooday tuug qabiil ma qabo ninkii tuug taageeraya asagay u taala degmada walowayn anaga waxaan deeqda nabad nabad ayaa nas la noogala tuugna waxa waayay rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka sheekeeyo faadum bit rasuulaha day wax soo hadda weeyay gacantadan jar laay wax ka weey ma jira marka tuug sidii sabana iskiga midanaan odayaasha dhaqanka sidii balan qaadeen shacabka degmada walween haduu oday yahay haduu nabadoon yahay hadii maxuu dhalinyaro u yahay haduu culum yahay wuxuu diyaar u yahay inuu idan la shaqeeyo nik bulshada wax badan ay idan ka ogaan badan tahay tuugada bulshada ay ka shaqeeyaan idanka idan ma tabaad bulshada ay ka shaqeeyaan bulshada meel kasta ay joogtaa waxaan balan qaadeynaa waxaan dareenaynaa inaan soo sheego gabagabadii kulanka ayaa waxa soo afmeeray gudoomiyaha degmada Walaweyn Ismaaciil Sheekh Abukar oo ku amaanay ururka 64 guutada 7 qaybta 12ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shaqada wanaagsan ay ka qabteen degmada waxana uu sheegay in hadii hore loo arki jiray maamulka degmada iyo ciidanka oo aan si wada jir ah u shaqeyn hadda la helay maamul iyo ciidan si wada jir ah u shaqeynaya iyo shacabka oo taageero ay ka helayaan ugu horeen waxa rawaa inaan u mahadceliyo ciidanka qalabka sida qaasatan ururka 64 taliyooda ugu horeeya xala iyo abanduulis maxamuud suleemaan iyo taliyashiisa urur oo hurmada dhammaan waxaan rabaa inaan mahadceliyo oo amaasantihiin maadaama sida oo marti hufan oo nala shaqaysan oo ramalaanna aan ogeyn amniga soomaalida habeen maalin roondadii la waday iyo howlgalkii la waday aan kusoo guuleysanay talabada xarwa taliyaha daraawiishta asna iyo duliyaha booliska dhammaan idin xarwa sida oo bartooda jir ah martooda shaqeeyaan iyo igi militariga aad iyo aad u maasan tihiin hooshan maanta maamul christmas soo qaban maamulka laantiina maanta marti musuqan lehen maamulku wuxuu marti laf dhabar gacanta marti u ah idinku waayo aad iyo aad u maasan tihiin xarwa ciidanka xoogga Soomaaliyeed una sareeya jeneraal Odowa Yuusuf Raage waxaan leeyahay ciidanka xogta Soomaaliya ee ku sugan qabtooda balad Duugle ururka 64 maamulka degmada Walaweyn sida ula shaqeeyeen ilaa unba og aragga maanta waxa marqaati u ah oo ahay inaan marti cadeeyo in ciidankan xaq la'aan nagu shaqeeyaan meel walba cabsi ay jirto habeen iyo maalin ay soo tagnaayeen xataa waxaa kala dhacday wixii oo maamulka aan ogeyn tahay amni xumo oo soo wajaha habeen ayagoo loo sheegin ee marti ay aadan taas waxay daliil u tahay in oo nala shaqeeyaan si oo marti hagar la'aan nala shaqeeyaan marka waxa shacabku yaa dambayl waleen in uga digo ama ogeysiyo ama uga nastaxay arinta xabadda oo bacandara loo ridaayo oo barayacnida ah oo dambayl waleen waa yeelish oo dadka waa yeelish oo odayaalka waa yeelada iyo caruurta oo marti ka naxayaan waxa rabaa in la joojiyo oo manuuc cid alaal cid lagu arkana islaam sharci laga qaadan doono xabad asba andar loo riday waa mamnuuc lama lama amniga waxaan farayaa cid alaal cidii oo arkana ama waajib ay mariyaan wada shaqaynta maamulka iyo ciidanka ayaa waxay keentay in shacabka ku nool degmada Walaweyn ay ku diirsadaan amni waara shilaawo Cabdillaahi Cabdiraxmaan warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo gobolka Shabeelaha Hoose.